داوده كسر وشانل كيني سبورتيكا فلن سياد وهشو معلوماتك وقدم بيع عيارها سبسكراب سار شانل كيني قام بلعك نفرو سياد ونقطه خفك وقوه رأيه له مخالدين عصب هوريالكا بريمير ليغ ايا صول لابان ايا اسبوعان واليبا ما انت وصبتيا ايا العيارة ايا عيارها غار وخار كالانا وحيد عدونان احادا هدوا ساداش اقووين ايه تواتك لغا بحني ايه هوريالكا بريمير ليغو اوم يا اسبوعان ليف والمركة لحد الله حكين دونا اسبوعي هورا لغو سور دقاي او نمانكي مانجستر مالدي اها ايا نبعا كلو مينوكا ار هداي ما انت اصير ادي اسبوعان ادنا مركة لغو راضو مانجست انوك الراضو ليفربول marka way cabsad doonaan waxay dhihi doonaan aradana ma in kaartii baa nagu soo socoto yara naga yaano noole balaayti baa tan nagu dhacaysa ayagu waxay yaqaanaan balaayi rajay mugta wanaag ba maayno barin muddo soddon sano la soo dhaafay waxay arkayeen kooxdooda hoggaan qabanaysa wareereysa ku faysa laga qaadayo wareereysa lagu faysa hoggaan qabanaysa laga qaadayo marka waxay marxalima waxay dhihi jirtay wariyaha balaay lama sheegto balaayna lama saasado yaani wanaag baa la rajeeyaa marka ayagu haday todobaadkan arkaan marka hadana iyagoo ku fay ama barajaha galan ama halaga badiyo kolbu waxa hadana dhis dhihi doonaan arkaan hadana baan laga qaadi rabaa micnuhu iyagu ilaa horyaalka seeriga ugu dambeey laga yeerinayo ma aaminaya kooxdooda ayaa yaani horyaalka ku guuleysan karto sida mucaaradku kale bay noqdeen mucaaradku ma yeelayaa micnaha mucaaradka waa la dilayaa mooyaane ma ku kareys level horyaal qaadis horyaal jooga sanadka level horyaalka qaadis no way ku leeyin ma jirtay kulayn kuwaan inkaar bay qaa horyaal ma qaadayaan xitaa tagrash level marka iyana waxay ku biireen kuwa aan kalsoonida badan qabin marka todobaadka waa la ciyaaraya soo gudbinta barnaamijkeena kan waxa ka qayb qaadanaya go turki oo hadaba idin suurta gelinaya inaad turki waxbarasho ku aado caafimaad ku aado dalxiis ku aado guri ka gadato ama dhulka gadato intaba waxaana aad ka wici karaysaa telefoonada shaashada kaaga muuqdo way ku cimamadayaan waxay ku yaalaan muqdisho kasoor jeedka makka almukarama kasoor jeedka fadli maalo intaba waad ka wici karaysaa telefoonada shaashada kaaga muuqda okay ba way hay asxaabay todobaadkan premier league waa soo laabanaya kulamada qaar sabtida bay dhacayaan kuwa qaarna waxay dhacayaan hadda bay dhacayaan hadaba ciyaartoygii hore ee premier league ka ciyaari jiray Ruby Savage ayaa sadashii sakaliib tisbuucan kulamada qaar premier league waxay ku soo dhaban karaan ya hadaba kulamada la ciyaari doono sabtida waxaa kamid ah kooxda Man City Aston Villa sabtida maanta Man City mar hore bay ciyaari doonta Aston Villa bay la ciyaarayaan iyagoo soo galis doona ciyaartoodu labada duurnimo iyo barka bay soo gali doonta iska jiray waa koox kala championshipka ka timaada City ay hore bay idinka adkaadeen nimankii Buki iyo Norwich waa horrid kaga adkaaday horkoosa ka yimaaday Aston Villana waa dhib badan tahay iska jira Grealish yara kale oo khatar badan Al Mahamadi iyo ya Trezeguetkii isagana masaariida ahaa yara badan meeshan ku ogahay marka iska jira ilma yar oo madad ka soo rideene hadda hoggaanka lix baalid kaga hayaaye ha isku ku fina ahay inta dilaydi ilma waa ilma waa haddana hadii ka hoos bixiyaan marka todobaadkan oo City ba maan sabtida ciyaari doonto soo gali doonta ciyaartida 8 labada doornimo iyo barko kale Aston Villa bay la ciyaarayaan City soo gala ciyaaraha Ingiriiska la ciyaari doona sabtida waxaa kamid ah Burnley iyo Chelsea unba kamid ah labada ciyaaraduba ugu muhiimsan kuwa sabtida dhacaya waaweyn ahadana marka aan fiirino badanka ciyaaraha ka baa dhici doono Newcastle oo kale Wolverhampton bay la ciyaaraysaa saaxadda Arsenal Crystal Palace bay la ciyaaraysaa ahadda waliba todobaadka fiidnimo iyo barka bay la ciyaarayaan Arsenal iyo Crystal Palace ciyaar weeyaan walla ya waa ciyaar Arsenal todobaadka waa socodka ciyaartii Khamiisleeda Europe League markii Pepe uu laba gool dhaliyay iyo Martelli oo gool dhaliyay ya Arsenal iyo Palace baa ciyaari doona waana todobaadka fiidnimo iyo barka waxaana xilligaas ina soo gali doona Liverpool iyo Tottenham oo ah ciyaar isha lagu hayo Liverpool hadii isbuucaan la kufiyo ya marka hadana laba dhibcood kale roof ama saddex kale roof marka waa soo dhamaanayaan war waxaan la yaab Liverpool iyagoo markay toddoba dhibcood ama saddex dhibcood oo gaan ku hayaan ama la arkaa Liverpool oo si soconaysa wali 10 ku sii qabanaysa hoggaanka ama 12 ku sii qabanaysa ama 13 dhibcood ku sii qabanaysa maalood Manchester way ka soo adkaan weeyeen Old Trafford ay tagaan iyagu waa baqayaan nin banina ka burhaan weyn macnaa nin banina ka adag oo ka burhaan adag marka lagu ciyaaray Old Trafford hadii xataa loo safatoomina iyo Pereira waxba kama qaadi karaan nimanka dhan ee xaamulo la qabka nimanka dhan ee Yurub ugu awooda badan yaani sababtan wallahi ugu awood badan waa nimanka jamliga qaaday kooxda jamliga qaadana waa awooda Yurub oo dhan nimanka dhan boqorada Yurub ah ayaa waxay sanad kasta ku wareerayaan iyadoo Manchester ciyaartoy uu qaar ay ka maqan yihiin inay bogba meel ka iska dhaan raadey bogba iska dhaafe sanad kasta waa ka yitoominay iyo bareer ba dhaxda loo gelinaya wariye sanad kor waan aragnay waxaan caadi u dhacdo waxaan hal habeen iska dhacda waxyaabo ciinkan oo kala mucjisay ku dhacdaan islaaha hal habeen oo kale adoo koox weyn ah in qadkaaga dhaxay ay kugu helaan ay ku wareer
galiyaan oo ay kula dagaalaan Tumine iyo Barreiro oo kale waxaan isiri waxaan wax walba in iska dhici karo yani aad u qabasho ah way isaga qabtaan islaam ma islaam isla hadana markala isla Barreiro iyo Tumine iyo dhaxda soo dhigeen marka waxaan u fahmay marka Liverpool waxaan dhanay qadka dhex ku hayaan in wax tarin waxaan lagu weynaal dooneynayo lagu jabismeelnaynayo lagu handarnaysaynayo waar lagu mariin cunugeedii Naabi Keitaynayo lagu fabiyeynayo wax ay tariyaan malah uma warran nimanka ilmaha yar meel ka mari waay sanad kasta Old Trafford bay tagaan kuma soo adkaan karayna toddobaadkii la soo dhaafay iyaga laga badin gaaray ish wallahi indhooda naxdin baa laga dareemay waa nimanku marka Liverpool oo toddobaadkii la soo hadkiyay hadii marka la hakiya taas waxa ka dhigi doonta nimanku inay soo jarmayaan dibcooda waxayna u socdaan sidii sanadkii hore kale way dibcoodu u soo jarmaya inkastoo wali horyaalku dhabeen oo haddana ay yihiin aad ugu wadaa horyaalka Ingiriiska sanadkan haddana mar kale oo isbuucaan Tottenham ay Liverpool ku fisay waxay ka dhigi doontaa Liverpool markaa dibcooda tartiib tartiib in loo soo yareynayo ugu dambeyn waxa laga yaabaa in ilaada gish in la siiyo hoggaanka laga qabto waa macquul waan arki doonaa sidoo xaalku noqdo marka Liverpool oo kale waxay la ciyaarayaan Tottenham wala ninkii Pochettino xataa ilmi ragiisi waa balansadayo wuu casuumay wuxuu rinno halay nimanyo halay cimaamado nimanyo halay garab istaag waa tii Sudan isbuucaan Champions League markuu ka hari lahaa yiri ciyaartoo badri waa nimanyo halay cimaamado oo halay garab istaag Pochettino qadow wada ciyaartoogis wuxuu leeyahay warimanka waa nimankii finalka Champions League naga qaaday ee naceebaystay ee marada naga riday anuna yaan lay ceebayn walaalayaal waa lay ciiri rabaa nimanka haliga celiyo marka Pochettino xataa ciyaartoogis uu qalqaaliyo wuxuu leeyahay warimanka waa lay difaaco marka walaal waa kulan aad u adag Anfield baa lagu ciyaaraya laakiin taas baa mushkil kabiir ah ayagu Anfield markay ku ciyaareen waa balaaye xilli dambe in iska baxsanay hadii rabaan taageerada geeskaaga ka qayliyaan bad naxaysa u jareenaysa si lamid ay waa todoba fidnimay barka bay inuu kulanka soo galay kan iyo Arsenal ba si lamidana Norwich iyo Manchester ayay inuu ciyaari doona hadda saacadu markay tahay todoba fidnimo iyo barka bay inuu ciyaarayaan Manchester United iyo Norwich City bookie asxaabtiisa ayaa ka horumaan doona United oo bookie ay soo garaaceen nimankii diriska lahaa kuwan Man City marka isbuuca kulmada ayaa jiri doona marka labada kulan baa jiri doona sabtida haddana kooxaha kale Arsenal United ilaa Liverpool umba wada jiri doona hadaba sadaas Savage ee Premier League isbuuca hadii ay rumowi doontii hadii kale waan arki doonaa Savage ayaa ku saadaaliyay kulanka Man City ay sabtidu ciyaareysa la ciyaareysa Aston Villa in Man City ay ku adkaan doonto 3 gool iyo gool maadaama intaad ay joogto wuxuu saadaalinayaa in xirta Sheikh Mansour ay 3 gool ku adkaan doonaan Aston Villa ku garaac doonaan waan arki doonaa City waxa weeyaan ko bariyahan waa soo kufkuftay kufuu kale hadii ku darsato horyaalku way luminayaan si lamidna waxa uu saadaaliyay kulanka Chelsea ay la ciyaareysa kooxda kubadda cagta ee Burnley ayuu saadaalinayaa in Chelsea ay ku adkaan doonto halko gool oo Chelsea wuxuu leeyahay oo iska gooleysan doonta iyo halkeeda ku filan doona marka Blue wuxuu u saadaalinayaa kulanka Burnley in Chelsea ay hal gool ku garaaci doonto kuwa ka Burnley ciyaaraha sabtida kuwa ka ahayn axada wuxuu saadaalinayaa Arsenal iyo Crystal Palace markay ciyaarayaan iyadoo Crystal Palace iska dhibbadayna Wolverhampton saha iyo balaayadan halka waa dhawanta wuxuu saadaalinayaa Blaise in laba yahay lagu garaaci doono Arsenal ku adkaan doonto xilli beeb uu ku soo laabtay bandhigiisa ugu fiicnaa oo taageerayaasha Arsenal bariyuhu ay lahaayeen kan waa ku wareernay warka waa lacag buu naga qasaari lahaa ugu dambeyntii ummaday ku wada toorayaano markay iga wada baabaysan waxay la ciyaarayaan Blaise oo marka wuxuu saadaalinayaa Savage in laba iyo gool iyo laba gool iyo gool ay ku adkaan doonto Arsenal oo ay Blaise garaaci doonto kulanka weyn ee Liverpool iyo Tottenhamna wuxuu saadaalinayaa ciyaartoyga Premier League ku ciyaari jiray Ruby Savage Liverpool in ay 3 gool iyo gool ku garaaci doonto Tottenham waa war ayna ku farxin reer Man City iyo reer Manchester United iyo reeraha kale ee mucaaradka Manchester oo kale cadaw weyn bay ku yihiin United oo City aan raadada Man United oo kale kuwan cadaw bay ku yihiin Liverpool horyaal Liverpool ay qaaday waxa weeyaan waxa yeeli kara ma aha waxna waa kuwaas horyaal qaaday way dhibaysaa waliba aad isugu dhawayn lanka horyaalka waliba iyagu waxa yeelayeen ba nimanka inta iyagu koob la'aan taysatay horyaalka raadinaya waxaan isku dayna leeyin inta iyagu halka horyaal raadinaya muddo 7 sano ah ayay waxay doonayeen hadda kaga hormara horyaal kale waxna Manchester City iyo Ferguson horyaal baan u qaadin waxay raa marka waxay leeyin nimanka in kaaran inta horyaal raadinaya muddo 7 sano ayaan marka lagu hormarinay leeyin horyaal lan ku guuleysano sidaba ay doonayeen koan horyaal qaadan mar marka City oo kalena waba cadawgoodi waxay doonayaan City koan horyaal ka qaadan marka in lumiyaan way rabi lahayn marka laakiin ma aha natiijo ku farxi karaan hadii siday wax u dhacaan oo iska saadaalin hadhow waxa laga yeeyay Tottenham inay sadkeysa yaaba Tottenham waxa iska jirta maalin maalin galab galab tahay oo goolasha lagu fardhinayo maalinsa waxa jirtay si fiican u ciyaarayaan gool ay ka dhalinayaan wali kugu soconaya ka dhalinayaan ay ku dirayaan ba jirta maalin maalin inta iska ciyaarayaan baa la gaadayay waatay aan gool iska dhalin jiray sanadkii la soo dhaafay oo kale maalin maalin waa galab galab marka Liverpool iyo Tottenham wuxuu saadanayaa Savage in Liverpool ay 3 xal ku adkaan doonto kulanka kale Manchesterna wuxuu cadeeyay in Norwich ay ka adkaan doonto Manchester
مانشستر يعني مريد مانشستر ايات كان دونت نورج با هل ابر لوو غراعيا بو ليهايو وحين هدي مانشستر كوسواد كات اوي اينو قدونتا ماركي لباد لبا عيار اسكو خيغا مانشستر كوسواد كانيس اويغا مادام مانشستر غول اي كوسو غارتو بانانكا ترتمدو دان ايو غدنبيساي كولانكي بي اي سي اي سدخ لو كوسو غراعيان جامليغ سنتكي لا سو دافاي با ايو غو غدنبيساي هبن دوي خميس ليد يورب ليغو اي سو ادكادين غول سو غارين kadibna hadii ay ay ku markii yaani maalood guushay soo gaaray Europa League waxa lagu leeyahay waa guush ugu horeeyay ee lagu leeyahay Manchester ku soo gaarto banaanka tan iyo BC kulankeedii kadib kan wuxuu noqon doonaa kulan labaad ee banaanka soo adkaadaan marka Norwichna wuxuu saadalinayaa in laga badin doono Manchester gool ku adkaan doonto marka aduna maxaad ku darsanaysaa oo todobaadku Chelsea iyo Burnley maxaad saadalinaysaa Arsenal iyo Crystal Palace ayaa badin doona oo maxaad ku saadalinaysaa Liverpool iyo Tottenham oo maxaad ku saadalinaysaa Man United iyo Norwich oo maxaad ku saadalinaysaa kulanka Man City ay la ciyaareysaa Aston Villa ya hadii ay tahay saadaasha Savage in kooxaha weyn oo dhan ay wada badin doonaan adoo saadaashada balhay qaybtoosna u reeb.